unico uvumilivu mpaka pale ulipozaliwa. Ni kwa uvumilivu wa mama alishindwa kula, oh, ulipoumwa alishindwa kunywa, ulipoumia ulipolia kwa kelele nyingi akukukimbia, bali yeye alilia kwa uchungu tena kakubembeleza. Ulipofukuzwa hata shuleni, mama aliuza miogo, aliuza nyanya, hata mpaka kaingia kwenye mikopo ili wewe usome, oh, ili wewe usome. Hayo yote yamefanywa na mama, mama. Wakati mwingine alitoa mshahara wake kwa ajili yako na mke wako pamoja na watoto wako. Hebu nieleze, nani kama mama? Oh, niambie. Mashangazi, ndugu na jamaa. I think we are together. As Garissa County, as mothers of this county, as daughters of this county, we are together and we want to make sure we advocate anything to do with gender-based violence. As leaders of this county, we don't entertain these problems. We don't entertain issues of signing family records. We have to make sure, and I think we have a role on that. We make sure and we create laws that is going to pin people on the ground. Because you see, last 2 weeks, we had that boy that has been banned. That is white. I think for him, he could have no answer. But if the women is doing it, and we say it's good, that child won't go, it's going to be a problem. So for me, I don't have much to say. Because issues concerning gender, we are being advised by our chair. Our chair of the gender committee. So if there is any issues concerning that, she's there, she makes laws, she brings any legislative, we support her in the house. And I want to say this, you guys as the young generation, please let's keep up, we pull up our socks, we make sure that this young generation should not be victimized, should not be used to bring violence in our community. We should not entertain this. As there's an Ijara declaration, if these young boys goes to Ijara, they get families in a cheaper way. But again, these few ladies again come back and ban our boys. How is it going to be? It's a problem. As a mother, as a sister, I'll not be very happy. So let's make sure, even if you want to go to Ijara, you go there as if you know there's a lady that you plan. You should not just go that, at least you don't know that lady, then tomorrow you end up. Yeah. So let's make sure that. Thank you very much. In 16 days, then I think within 16 days that business cannot stop. It should be everyday activism. But the message is very clear. And I think in the normalcy and the generation of today, you don't require to be told, you know, this is a bad thing for you or that's a business that you cannot handle yourself. As have said, today is a very important day in the world, because we are celebrating International Day for the Girl Child. 16 days activism, I mean, which normally begins on 25th of November to 10th of December every year.
I want to challenge the county assembly members to fast track legislations that will enable cap some of these sexual, gender and gender-based violences that has actually become the order of the day in Garissa County. And this is a collective responsibility. It is not responsibility of the county assembly only. We have got religious leaders, we have civil society leaders, and many others. This is a vice that we must join hands together for us to end. Hi! Sweet mommy. Department of Gender oo miskas diyaariyeen miski aad u hadda shaqo fiican u haya arrimo badan oo qarso qayna hadda soo bixeen gabdhaha tartiib meeshii tagaan report code ay geystaan waxaan oo dhan waxaan u sameeyneynaa waxaan rabnaa dulanka inuu yaraado dhilcaanta la dulmayo gabdhaha la dulmayo haddana ragga ku darsame waxaan haynaa case oo wiil dhalinyaro ee gabadhii ay wada joogeen gurtay masir sababtiisa ay u gurtay waxaan leenahay gabdhaha nimanka hadda heshiin waa isiin ka taga nin kale ka raadso intaa gubi laheyd waxa kaloo aad maanta dulunka waxa kamid ah dilka ee gabdhaha la kufsado waxyaalo badan ba kamid ah anaga county ahaan iyo ka department ahaan waxaan sameeyay desk oo la dhigay gender desk ee gabar baan joogtaa gender officer oo la shaqeynayso dadweynaha dhibaatooyinka oo la soo dhigay
in a garab istaageyso ilaa iyo heer maxkamadeed ay ka tagayaan way la soconaysa laakiin Soomaali baan nahay oo waxa haddana meesha taalla sheekooyin maslaxooyin iyo waxa maslaxada muhimma balse haddana waxay ku xun tahay oo ay dhibkeeda ay leedahay qofkii la dulmay haddana maslaxadii laga qaadinayo qolon baa iska fariisanay meeshii qofkii isaga dulanka la gaarsiiyey gabadhii kama faa'iideynayso faa'iido kama helayso meesha iyadeed waxaan leeyahay dulanka ragga lagu sameynayo iyo gabdhaha lagu sameynayo dhammaantood waxaan raalli ka nahay maaha waa inaan dulanka yareyno si aan horumar u gaarno horumarku wuxuu ku xiran yahay meeshii nabadgelyada ka jirto meesha aan dulanku ka jirin uu reerka sayd horumarku u gaaro bariixan dambe waxaa soo baxda Garissa inay wiilashanada hata iyagaba la jirdil lagu sameeyo gabdhahanaga baaqa aan u dirahay waxay tahay sida walaashay faadumo ay ka dhawaajisay haddii la heshiin waayo arrimo ilaahay waa waasac hala kala tago balse yaan isdilin waxbana yaan la isku dhimin qofka xaq buu u leeyahay inuu noolaado adiga horaan waxa jiri jirtay odayaasheena hore waxay dhihi jireen gabadhii aan la dilin lama jeclo aan la dilin lama jeclo laakiin mid ayada waa dhaqan laga soo degay annagoo dhaqankeena tixgelinayna haddana waxaa fiican kaljeeda inaan ka qaadano dhinaceeda fiican as much as we impress our culture let's take only the beautiful part of it waxaan ma fiicin dhinac walba dhaqan ha ahaato laakiin dhaqanka xun yaan qaadanin in hablaha gabdhahanaga la dilo waa dhaqan jecel ma tusinaysa taas jecel waxay tusinaysaa meel uu dil ka jirin oo waba noolasha kala dambeys ay taalo marka gabdhaha iyo wiilashanadaba dhammaantood waxaan ugu baaqayaa si nabadbixa lagu wada noolaado haddii cillad ay soo booda sharci baa jira sharcigana waa in lala tiigsan insha allahu tacaala waxaan leeyahay maanta anigoo ku hadlaya afka county government khaasatan departmentkayga ku hadlaya waan ku horjeedaa dulanka lagu geysanayo alaykum magacayga waa axmed nuur maxamed waxaan la shaqeeyaa hay'adda khan foundation ee xafiiskeeda garis marka maanta waxaan isugu imaanay waxaan ka mid ahayn adweynaha u dabaaldegaya maalinka la dagaalanka dirdilka haweenka iyo gabdhaha arrintaasna waa arrin 28 sano ka hor la bilaabay waana mar waxayo arrimo la isku imaado oo la isu wacyigeliyo oo laga hadlo bal dhibaatada gabdhaha iyo haweenka haysato si loogu hortegi lahay xalka intuu mar hayaa ma arrimaha ma isbedeleen mise weli meesha bay taagan yihiin iyo maxaa laga qaban karaa marka waxaan iskugu imaanaa ilaa hay-ada oo 19 dad oo Garissa iyo banaankeeda oo xafiiso kule arrintana waxaan iskugu keenay dadweynaha dhallinyarada ee gabdhaha iyo haweenka iyo macal odayaasha arrintana waxay ahayd in bal laga wada hadlo si loo yareyn lahay dhibka soo gaara haweenka iyo gabdhaha khaasatan Soomaalida haddaan ahay dhibka aad buu u batay beryahan dambe waan la soconnaa waxa maalmahan dambe ka dhacay oo ragga hataa ayagana beryahan dambe dhibaatada gaarhayso aada u badan oo hataa haweenkii ayaga ka bateen marka labada dhinacba waxaan rabnaa horta sidaan ku yareyn lahayn dhibaatadaas dadka haddii dhib imaado xal iyo wada hadal sidii lagu dhameyn lahay marka horta arrinta maanta u imaana muhiimka taas ay ahayd waxyaabihii idin hirgeleed samaysaan iyo baloosha maya waxyaalihii hadda noo hirgelin waxay horta dadkii meesha iskugu imaaday inay go'aan adag ay meesha ka qaadeen ay xil iska saarayaan oo inay la dagaalami doonaan dhibaatada uu imaan lahayd gabdhaha iyo haweenka inay ka hortagayaan oo codkooda ku darsanayaan ayay arrinta maanta meesha noo hirgeshay marka dadku oo dhan ma gaari karno laakiin saxaafadaha iyo sidan baan dadka ku gaarayna laakiin inta maanta ballanka ay qaadeen iyo inay ayaga dad kale sii gaarsiiyaan baan isku ognahay marka hadal iyo dadaalna wuxuu ka bilowdaa hal qof marka inta qof maanta 200 ku dhawaad meesha isku imaatay 200 oo nin walba intaas in la eeg gaaro waa arrin muhiim noo imaanta fariinta maxay tahay yaa fariinta waxaa waaye in haddii khalala saacidaha ka dhaco in hadal iyo odaynimo iyo oday dhaqameed lagu dhameeyo midda kale ayadana oo beryahan dambe xiisada leh waxaa waaye gacan qaadkii abatay wixii aan hadal ku dhameyn jirnay horan baa noqotay in gacan qaad lagu dhameeyo marka gacan qaadkaas siduu ku yaraan lahay yaa ballankii meesha laga qaado oo in la gaarsiiyo oo meel walba xal laga raadiyo dadka oo dhamna oo xalka ka wada shaqeeyaan baa horta ballankii maanta laga qaado.